halkana ay ku soo idlaatay ciyaar aad u weyneed oo u dhixisay City Media Sports Club iyo kooxda kubadda cagta ee galabta ay kula ciyaareysay garoonka Xasiin Kumaare lagu magacaabo Green Peace oo markaas ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ciyaartan ayaa qaybtii hore ku soo bilaabatay si dardar leh iyadoona labada dhinac ama labada macalin ay soo safteen xidigaha ugu waaweyn ee garoonka ay la soo shirteen galabta waxaa kooxda kubadda cagta ee City Media Sports Club qaybtii hore ciyaarta ay ahayd mid markaasi dhammaanba kuwa weerarka kuwa difaaca iyo khadka dhexe isfahamsan halka kooxda kale ee ka soo horjeeday isla sidaasi oo kale ay ahayd ciyaarta ayaa noqotay hal iyo eber oo ay ku bilaabatay kooxda kubadda cagta ee City Media Sports Club xidig ka tirsan isla kooxda ayaana goolkaasi u saxiixay kooxda kubadda cagta ee City ciyaarta ayaana noqotay hal iyo eber iyadoona isla goolkii labaad daqiiqado aysan ka soo wareegan haddana kooxda kubadda cagta ee City ayaa dhalisay isla qaybtii hore daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay hal gool heleen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Green Peace oo ka tirsan kooxaha markaasi ka ciyaaraya heerka saddexaad ee horyaalka sare sida ee ka soconaya garoonka Xasiin Kumaare stadium ee magaalada Jowhar isla sidaasi oo kale ciyaarta ayaa ku soo gabagabowday qaybteedii hore 2-1 oo ay ku hoggaaminaysay kooxda kubadda cagta ee City Media Sports Club qaybta nasiinada kadib saaxadda ciyaaraha ayaa mar kale lagu soo laabtay labada kooxood ayaa hardan xoogan galay kooxda kubadda cagta ee Green Peace ayaa doonaysay in goolku mar uu ay soo barbareyso hase yeeshee City ayaa weeraryahanadeeda waxay culays ku saareen in mar un ay ka soo tallaabeen goolka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Green Peace ugu dambeyn inta lagu guda jiray daqiiqadihii hore isla City ayaa goolkii saddexaad markaasi dhalisay taasi oo ciyaarta ka dhigtay mid sii xamaasadaysa oo weliba kooxda kubadda cagta ee Green Peace ku qasabtay in goolal intaasi ka badan markaasi ay keensato haddii ay doonayso in galabta ay ka badin lahayd kooxda kubadda cagta ee City Media Sports Club gooshii afraad ayay isla daqiiqad kadib keeneen kooxda City shanaadna kama aysan dambeyn ee waa la saariyay ugu dambeynse ciyaarta ayaa ku soo idlaatay 5-1 oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee City Media Sports Club kulamo hore ay u soo ciyaartay qaarkood waa ay soo badisay halka kuwa kalena ay bareejo ku soo idleysteen isla sidaasi oo kale kooxda ay galabtu ku wajahday ee garoonka Xasiin Kumaare stadium ayay ahayd kuwa horey u soo badiyay iyo kuwa kale oo aan markaasi soo badeen ba Cumar Guxurbaynta City garoonka Xasiin Kumaare stadium magaalada Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel kana YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.